xal u helidda khilaafaadka siyaasadda iyo tan dastuuriga ee dalka ka jira xilligan ayaa maanta kulan looga hadlayay waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa soo qabanqaabisay dalada ay ku bahoobeen bulshada rayidka ee Soshansa, waxaana ka soo qayb galay dhammaan ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, aqoonyahanno iyo siyaasiyiin. Waxaana shirkan uu soconayay muddo laba maalin ah iyadoo ugu dambeynna maanta la soo xiray, waxaana laga soo saaray warbixin ku aadan sida xal loogu heli karo khilaafaadka siyaasiga ah iyo kuwa dastuuriga ah ee haatan hareeya siyaasadaha dalka. Meesha laga heshiinayaana waxa waaye waa laba heer waaye. Hadda waxaan u baahannahay in xagga siyaasadda laga heshiiyo. Dastuurku wuxuu u qodban yahay u xayiran yahay waxa waaye federaalkii iyo awooddii sidii loo qaybsan lahaa iyo khayraadka sidii loo qaybsan lahaa ayaa madaxdii sare isku haysataa, kuma aysan heshiinin. Marka waddanka hore uma socon karo, matalan canshuur magaalada Muqdisho laga qaadaa, marka dadka dalka guud ahaan laga fiirinayo, Muqdishona maxa weeyaan maqaam ma laha, canshuurtiina waa laga qaadayaa. Qolada gobollada kale waxay leeyihiin war canshuurta haddaan qaadna xataa waxba naguma filla. Waxaa muuqanaya in dadkii lasii qaybqaybinayo dhaqaale ahaanna aysan taasi suurtagal ahayn, iyo siyaasad ahaanba markaad fiirido. Federaalka qudhiisa inaan hoos ugu daadegno oon fiirino nidhaahno okay, federaalku nidaam adduunyada looga dhaqmo waayo. Qaybaha kala duwan ee kasoo qabgalayaasha shirkaas ayaa iyana waxa ay soo jeediyeen aragtiyadooda ku aadan sida ugu habboon ee loo heli karo xal waara si loo dhameeyo khilaafaadka siyaasiga iyo kan dastuuriga ee Soomaaliya dhowr iyo labaatanka sana colaadaha ka jiray kaabay. Waddanka yacni duruufaha hadda xaaladda aan sida gaarka ah u cayinna waxay ahayd khilaafka siyaasiga ah iyo khilaafka dastuuriga ah. Mararka qaar khilaaf siyaasi ah ayaa wuxuu isu bedelaa khilaaf dastuuri ah, mararka qaarna khilaaf dastuuri ah ayaa wuxuu isu bedelaa khilaaf siyaasi ah. Marka aan qiimeynay marxalad dalku maraayo ayaan labadaas cinwaan, yacni micnaheedu maaha inaan abaar jirin, micnaheedu maaha inaan cudur jirin, micnaheedu maaha inaan amni darra jirin, laakiin haddii madaxiiba uusan sidii la rabo ahayn, yacni inaad garbihii iyo maaragtay ka hadasho iyo lugihii moogtahay wax kale noqonaysa. Marka annagu awliyo ahaana waxaan u siinay inay tahay meeshaasi hadday hagaagto waxaan aaminsanahay waxyaabo badan oo ka dambeeyana waa hagaagaya. Waxaa loo baahan yahay in aynu haysano maanta meel aynu geli karo ay jirto oo la yidhaah waxaan u baahannahay dowladdii hore maxay wareejisay, siyaasadaha maxay hirgelisay, maxaan wareegin. Matalan ba siyaasadda dhaqaalaha oo kaleeto dowladdii hore maxay ka tagtay, ma minus bay ahayd oo casaan bay inooga tagtay, imisay ahayd, macquul ma ahayd. Waxa loo baahan yahay ninka ah inaynu gaaro in la qasbo in qofka siyaasadda service sameeyey madaxweyne prime minister wuxuu rabo ha noqdo baarlamaan laga fikiro. Intaasoo boqol oo baarlamaan haddaynaan pension siin karayn sidaa odhanayna, soo inay ina gadaan maaha. Dadkanu pension bay inaga raadinayaa, inagadaya sababtoo ah intaasoo securityba u bartay. Gabagabadiina waxaa la akhriyay warmurtiyeedka laga soo saaray kulankaas labada maalin ah, taas oo ay ka mid ahaayeen dib oogista dastuurka, dib u heshiisiinta, wax ka qabashada amniga, la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaana arrimahan ay imaanayaan iyadoo weli ay socoto dadaalka loogu jira dhammaystirka dastuurka, taas oo wasaaradda ku shaqada leh dastuurka ay shaacisay in muddo sanad gudaheysa la dhammaystiri doono howlaha dastuurka dalka. Maxamed Bishaar Barre Jaamac, Goobjoog, Muqdisho.